kulanti wacan daawadayaal halkani waa shabeelle t v barnaamijku waa diiradda shabeelle waxaan hay cabdicasir guuleed qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a wasiirka maaliyadda xukuumadda soomaaliya oo sheegay in qorshe cusub oo lagu soo daabacayo shilinka soomaaliga hadda inay wadaan sidoo kale wasiirka waxa uu ka hadlay hanaanka maaliyadda ee dowladda soomaaliya barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa shir jaraa'id oo muqdisho ku qabtay wasiirka maaliyadda sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan shirkii wadatashiga wasaaradaha warfinta xukuumadda soomaaliya iyo weliba kuwa maamul goboleedyada dalka oo muqdisho lagu soo gabagabeeyey haddaba shirkaasi maxaa ka soo baxay barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa qodobada kale ee barnaamijka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a bandhigga buwaagta oo sanadkii shanaad muqdisho ka soconaya barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa qaar ka mid a qoryaasha da-da yar oo aan kula kulannay carurada buwaagta ee muqdisho qodobada iyo wixii kale kusoo kordha intaynu ku guda jirno barnaamijkeena diiradda shabeelle ayaad barnaamijka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba waagaag indhaa wadayaal aan ku bilaabay barnaamijkeenna diiradda shabeelle sida wararkeenna iyo barnaamijyadeenna aad ku daawanayseenba wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda soomaaliya mudane cabdiramaan ducaale beelle ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey qorshaha dowladda soomaaliya ee daabicista lacagta shilinka soomaaliga uu dhowaan sheegay in dowladda soomaaliya ay qorsheynayso in lacaga cusub oo bedela lacagta shilinka soomaaliga oo hadda duugooday dhinaca kale wasiirka maaliyadda ayaa waxa uu ka warbixiyey tirakoob lagu sameynayo hantida qaranka halka ay gaarsiisanta tiro ahaan iyo weliba waxa uu ka hadlay arrimo badan oo la xiriira qorshaha xukuumaddiisa ee dhanka maaliyadda waxa uuna dhinaca kale wasiirka maaliyadda uu sheegay in hadda heer wanaagsan uu marayo qeybta deen cafinta ee beesha caalamka ee deema uga cafinaysa soomaaliya hadda waxaa nala daawataan wasiirka maaliyadda xukuumadda soomaaliya mudane cabdiramaan ducaale beyle oo saxaafadda shir jaraa'id ugu qabtay magaalada muqdisho markaan marayna waxay tahay may markaan iminka soo maraynay may may ilaa mayda kale waxaan qabanayna bay noo sheegay waxaan qabanayno ee loo baahan yahay oo imtixaanaduna yihiin bishii julay aakhirkeedii sebtembar aakhirkeeda iyo waa midterm examiski aad geli jirteen oo kale way julay aakhirkeedii imtixaan baa lanaga qaaday sebtembar aakhirkeedana waa diyaar garoobaynaa diyaar baa noqonaynaa december aakhirkeedana imtixaan baa lanaga qaadayaa mayda kale imtixaan baa lanaga qaadayaa halkaasaa s a b program four ku dhammaanaya laakiin maxaa importana waxaa importana kii julay lanaga qaaday ka sebtembar la qaadayo ka december la qaadayo ya saddexdaasaa ugu importansan waxaa ugu importansan waa saddexdaa haddaad dhaafto oo aad si fiican u dhaafto kulanka la yidhaahdo deyn cafiska ayaa la fadhiisanaya bisha labaad bisha labaad baa la fadhiisanayaa waa la isku waafaqayaa inay soomaaliya gaadhay meeshii loo baahnaa lagana fadhiisto sideedii loo cafin lahaa marka february bisha labaad dhowr iyo tobankeeda ayaa maanta diyaar loo yahay in laga fadhiisto maxaase mas ah inaan conditions ka dhaafno inaan imtixaanadaa baasno ayaa loo baahan yahay waxaan idhaahnaaba inuu run yahay baa loo baahan yahay waxaan idhaahnaaba inuu run yahay baa loo baahan yahay waxaan doonayaa markaa inaan ka warramo arrinta lacagtii soo daabiciddii lacagta ila garta arrintan waxaan ogahay dad fara badani waxay rabaan lacagta in lasoo daabaco shilinkii soomaaliya oo jeegagacleh arkaan marka inuu soo noqdo shilinkaasi oo isagoo jeegagacleh halkaa igu jiro oo aan shaaha iskaga bixiyoon wax walba iskaga bixiyoon muuska kusoo iibsadoon baradhada kusoo iibsado waxaadoona kusoo iibsado ya waxaan ku dadaalaya weyaan laakiin waxaad doonaysaana waa wax waxaad kari kartaana waa wax wax waliba waxa kale fidmadu keenaya inaad ka dadaasho weyaan wax alla waxaasoo dhan waa laga soo shaqeeyey qulaan qulshaha isugu timi waxa isugu timi lacagtii lacagta lagu soo daabici lahaa horaan idinku sheegay oo dhowr iyo afartan milyana in la helo dee waa mushkiladeenna wax walba waan baryaynaa wax walba waan baryo tegaynaa soo ma wax walba waan baryo tegaynaa marka markaan naa dowlad hebel lacagtii lagu soo printgareyn lahaa baan kaa rabnaa dee waxay odhan intanan hayaaye ma halkanaad gelimisa halkanaad gelimisa boqol foog oo wada bannaan
intaasoo foogo oo banaan ayaa loola midkeed gelinaysa adigu geli yaa ma salaarigaad ku kabi lana salaarigii baa iska bixi cash mushaarkii baa iska bixi karayn ma taasaad ku kabi ma dowladda barkeedoo aan layd haysan baad ku kabi ma ciidamadaad ku kabi yaa cuntadoodaad ku kabi mise waxbaad kasoo birin karayn marka suu fiixanjo yaa isku gubayna qaybta soo celinta hantidii qaranka saddex kun iyo afar boqol iyo dhowr iyo sagaal iyo afartan goobood oo aan muqdisho keli ahayn of course waddanka oo dhana ayaa lasoo tira koobay iste marka taan imika wadnaa waxa weyaan mid walba laisugu taago mid walba laisugu taago mid walba habkuu yahay la eego intooda badan waaba laisugu taagay waa lasoo sawiray cidda haysataa lasoo sheegaa ama ku jirta necessary inay haystaan maaha qof baa iskaga jira baa laga yaabaa oo dee rumaysan inay dowladu inuu dowladdu leedahay qaar rumaysan inay iyagu leeyihiin ama qaar baaba la waan iibsanay waagaagaendaa wadayaal weli waxaad daawanaysaan barnaamijka diiradda shabeelle oo idinkaga imaanaya xaruntiisa dhexe ee muqdisho. Sanadkii shanaad ayaa magaalada muqdisho waxaa ka furmay bandhiga buwaagta carwada oo sanadkiiba mar la qabto, halka oo inta badan ay kasoo qayb galaan qorayaal da'yar iyo weliba kuwii hore. Bandhigan ayaa waxa uu ka duwanaa sanadkii hore maadaama inta badan dadka qorayaasha buwaagta ee sanadkan soo bandhigay ahaayeen kuwa aad u da'yar. Buwaag kala duwan ayaa halka lagu soo bandhigay. Inta badan carwadan ayaa waxaa lagu dhiirigeliyay dadka wax qora iyo weliba kuwa wax akhriya. Haddaba si aan wax badan uga ogaano ayaa wariyaheena maxamuud soo feysana oo maanta ka qayb galay furitaanka xafladda lagu daahfurayay markii shanaad ee bandhiga buwaagta ee muqdisho waxa uu la kulmay mid ka mid a dadka qorayaasha da'da yar, islamarkaana soo bandhigay buug oo uga hadlayo qaabka dowladda iyo federalismka dalka xilligan inay qaadato inay ku habboon tahay. Haddaba wariyaheena ayaa ugu horreyn waxa uu weydiiyey mawduucan buugga uu ku dalbaday iyo qaabka uu uga baaraandegay iyo haddii ay jiraan waxyaaba uga soo baxay muddadii uu buuggan qorayay. Qoraagana waxa uu yidhi: bismillaahi raxmaan raxiim, aad ayaan kaga mahad celinayaa t v-ga shabeelle waraysiga quruxda badan ee bandhigaa shanaad ee buugaagta caalamiga ee magaalada muqdisho. Runtii buuggan sababtii ku kaliftay waxa weeye dhibka federaalka soomaaliya ka jira. Waad ogtahay waddanka waxaa la qaatay fenomeno cusub oo ah nidaamka federaalka. Marka nidaamka federaalka haddaad fiiridiin dhammaan waxay u qabtaa si qabyaalada in lagu qaybsaday oo dhammaan waxaa ka muuqday dhammaan dowlad goboleedyada waddanka, hadday noqoto Soomaaliland, Puntland, Galmudug, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Marka anigu waxaan dhaliilay nidaamka federaalka ee soomaalidu u isticmaalayso oo qabyaaladii ah. Haddaad deegaanada soomaalida aad tagtid, ma jiro isdhexgal bulsho oo bulshadii soomaaliyeed oo deegaanadii kala duwan isma dhexgalaan. Haddana waxaa loo keelay nidaamkan aan isleeyahay runtii waxa waay kuma habboono soomaaliya, laakiin federaalku standard ahaan waa wax nidaam aad u wanaagsan. aad iyo aad runtii waxa waaye maalintii aan bandhiga buugaagta muqdisho sanad ka hore ahayd 2018 dadku way ila yaabanaay oo waxay aaminsanaayeen qofka federaalka soo bandhigay inuu yahay qof qurbaha ka yimid. Markii ma qof dhalinyara stagka uu foolo uu yidhi nidaamka federaalka wax ka qoraya, runtii waxay ku noqotay wax sabaraysa. Marka waxaan isleeyahay fariinta uu buugu gudbinayo waxa waaye in nidaamka federaalka uu yahay wax standard ah oo habka soomaalida u isticmaalayso qabyaalada aan diidana. dhalinyaradiinnan wax qora da'da yar dadku waxay idinku dhaliilaan in ay leedahay qoraalkiinna marka dhinacyo badan laga fiiriyo arrintaas maxaad ka leedahay? Runtii waxa weeye dhalinyaradu way dadaaleen aan oran karaa. Waddankii burbur waa ka soo baxay 20 sano burburaa lagu jiray, dhalinyaradii ma helin meel ay ku tafaftiraan buugaagtoodii. Hadda waxaa la bilaabay sanadihii u dambeeyey akademiyadii bandhigyadan caalamiga ahaa sida bandhiga muqdisho. Marka dhalinyarada waxaa la dhihi karaa dhaliisha waxaa ka wanaagsan waxay qabteen. Marka buugga aad qortaan cid ka tala bixisa oo idinka waaweyn ama idinka aqoon badan? Inta badan qorayaasha kale ayaa loo geeyaa. Hadda buuggan siyaasadoo kale waa buug saameynaya siyaasadda. Marka waxaan u geynayaa macalimiinta jaamacadaha iyo dadkan isleeyahay ehelka oo u yihiin fakultigan oo hadda waxaan siyaasadda aan ka hadlay. Marka runtii buuggan nasiib wanaag wuxuu u yeelay inuu helay laba madaxweyne oo Soomaaliyeed ah, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Sheekh Shariif. Waxaa kale u guddoonsiiyey
بوفيركي كسمايو مدحوينها جوبلان أحمد إسلام أحمد مدوبي هذا بقينا عكلا أيضا إتاجرتو عروضا بوقت مركز شرعات كفر مثل مقدشة يعني عكلا واحد مدة إن بوركا يجوي مركز في رساقابك عروضا بوقت ما أنت مقدشة كفر ما إني كدو أنتهي ما دام أنت بدن بوركا يقرأ هذا هل كان لغصو بندقي اللغة دا أفكا إنجليزكا يكو قرنايين إذا أنا أجيد كأوها إن دتك لغو براروشي أسرما كان لبارو مهمة دا أفكا سوماليغا أوليها إيا قرال إيجا قراياشا يبوغاك تسوماليين إرماهاتي واجعنا لها مانتا ماشا اللغة دا إنجليزكا كو قرنتها إن سومالي نغو قرناتو إنتا هو إيجا بردارن أو حنجعلها كل مضى نوعا وكلاعا كلما لنا عن القراء وكلما أرنا كهر من نقل كنا يلقتنا يجريتان كنا أمد وفي كهر مرتاوى لقتا وح قروح بفضل ورال كان أسمي وحن أجمع هاد علينا أنا أنت الشيء وح قل قروح بفضل وفضل أي أسمي مسك على قد دعالي إلا أنكر شواما قروح لغو شقي إلا قروح واما واغاق انداو وديال ولي وحا داوانيسان برنامجكا ديراد دا الشبالي شركي ودا تشيغا وزارة دا رفينتا حكومة دا سماعالي يولي بكوما قبل اليدا ومودة سدح عشاها وغاسو عنا يي مقدشا ايامان تالسو قبل قبيي وحان لغاسو صار والمرتيات اسلاف قرتين ان عيدي كاقايب قالا شركاسي اسلام اركان الله الشيغا ان لو باهاي هاي ان لو ناجي عيركا كرد حيور باهينتا دولاد دا يولي بكوما مول قبل اليدا يكوما دا حبنان قدبا مركي يكورن كسويد لا ضيع يا والمرتيات كوا حاس حافد دو أقريي وتدش الدار أسد أحمد موت قاتي كدب كسوق بجلاش وح يسكر راعين كو وزير ذو حكوه شيئا إن الحجية يسكو حرنان تو وزارة ده ورفافين تدقن كيد الحين كي الله وضع هير الدولة ده الله سمع النظام يقبل اسمه ده يسج جوته أو كل ما وقناك لا ورقاتان وزير ذا سمياشة جود سمياشة تلفزيون هذا يسمعش رادياش أو كوا مملكة يروح يلام إذا سول له حجوس كورق بك يقبل دوداجا لبا إن لجودي رجليه ملاحظة سرعة قرن كهذا فدرالي هر دولة جولات مهمة وعجلته بلشوا ذي هنا تاجران بهنته رجلته استراتيجية وعجلته قرن كه أو أي كوني هين تمان قبها يملها بلشوا ذي سوماليات وبهين هين وعجلين إن لما جعوا وصدق حين لما جعوا جودي فرسمو سكولفة أو دراسة كسو سمايا ترادا يتايدا ورباهينتا دولادا اللبادا هير سلو اوغادو اوودا وزاردا ورفافينتا نعيادا قلبكا شقالها برنامجيدا وعيقلينتا اي سمايان اي انتا اي بغولكي بغارسيان دالكا يددكا سوماليات افر ان لا سمايو حارون ايو قلو وعيقلينيات وعيكو مديسيهين وزاردا ورفافينتا اللبادا هير دولادا وصوصارا برنامجيو ايو فريمو قيمة اولا برشودا سوماليات oo si siman loogu sii daayo warbaahinta dawladda ee heer federaal iyo maamul goboleed kana shaqeeya sidii wasaaradaha warfaafinta dhaqanka ee dalxiiska isu dhaafsan lahaayeen qibradaha agabka iyo tobarada ay isdheen yihiin number 1 wasiiradu waxa ay fareen ay asbiyaasha guud ee wasaaradaha in ay si degdeg ah u dhisaan una horgeliyaan xarunta wacyigelinta qaranka lana bilaabo soo saarista iyo gudbinta fariimo iyo barnaamijyo wacyigelineed oo bulshada dalka oo dhan looga لغو تلمام هي مهمة من نمضة يوذ جركة مهمة النبضة يحسلون ذا لدغالن كأمن حمضة يارقق حسدة مسوق ماسوقة برشادة دستور كنظام كفدرال كي نظام كدورشوين كالدوان يدالك ديموشيسين تا استاكولين تا يدولدوناك ليح إن لغو ديرقلية دولدها هي ذا هي أورادة تاقيرا ورباين تا سوماليا إني كرديان taageerada islaamarka aan waafajiyaan mashruucda ay maalgelinayaan istaraatiijiyada wacyigelinta qaranka sidoo kale fuliyaasha qandaraas qaatayaasha ka shaqeeya arrimaha warbaahinta iyo wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed ku dhaqmaan public awareness guarding policy iyo principleski wasiiradu la wadaageen shirkii 20kii Agoosto 2019 ee lagu qabtay qolka shirarka ee Amazon VIP todoba in la sameeyo siyaasad ama xeerosaad saldhig u noqda wada shaqeynta wasaaradaha warfaafinta ee labada heer ee dawladda Soomaaliya
way ku cad yihiin arrimaha laga wada shaqeynayo waajibaadka dhinac kasta leeyahay iyo joogteynta isdhaafsiga wararka barnaamijyada kulamada tababarada iyo inaanay wax lugu ku yeelan wacyigelinta bulshada ee ay wadaan howlwadeennada wasaaradaha warfaafinta duufaanada siyaasadeed ee mararka qaar imaan kara sideed wasiiradu waxay ammaaneen doorka warbaahinta gaarka loo leeyahay culimmada salaadiinta ee ururada bulshada rayidka ay kaga jiraan ama ku leeyihiin howlaha wacyigelinta bulshada waxayna ka codsadeen inay xoojiyaan dadaalkooda xilligan ummadda soomaaliyeed ka gudbayo amni xumada la noolaashaha argagixisada iyo kala qaybsanaanta soo dilootay ummadda soomaaliyeed kana dheeraadaan wax kasta oo dib inoo celin kara sagaal wasiiradu waxay isku raaceen in shirka soo socda ee wasiirada warfaafinta ee dowladda federaalka soomaaliya iyo maamul goboleedyada lagu qabto magaalada baydhabo ee xarunta kumeelgaarka ee dowlad goboleedka koonfur galbeed 18 November 2019 waa la eedmo nambar 10 wasiiradu waxa ay u mahadceliyeen wasiirka iyo wasaaradda warfaafinta dhaqanka ee dalxiiska dowladda federaalka soomaaliya sida wanaagsan ay u soo qorsheeyeen una soo abaabuleen shirkan ay ku kulmeen madaxda wasaaradaha warfaafinta ee labada heer ee dowladda 11 sidoo kale wasiiradu waxay u mahadceliyeen dowladaha ururada iyo hay-adaha caalamiga ah ee saaxiibada la ah soomaaliya ee taageera warbaahinta wacyigelinta bulshada iyo horumarinta iyo badqabka wariyaha maadsanidiin dhinaca kale kulankaasi waxaa soo xiray islamarkana gebagabada hadallo kala duwan oo qiimo badan ka jeeday wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda soomaaliya ka oo sheegay in loo baahan yahay in dowladda soomaaliya iyo weliba maamul goboleedyada ay si wanaagsan u wada shaqeeyaan dhanka warbaahinta shirkaas ayaa qodobada laga soo saaray waxa uu sheegay wasiirka in loo baahan yahay in dhinaca dowladda ay hirgeliyaan dhinaca kalena waxa uu tilmaamay in hadda ee soo hagaagayso xiriirka ka dhexeeya dhanka warfaafinta ee dowlad goboleedyada iyo weliba dowladda dhexe dhinaca kale waxa uu aada u bogaadiyay doorka warbaahinta madax badan ay ku leedahay dib u dhiska dalka aad ka maqashay warmurtiyeedka maanta waxaa noo xirmayaa kulankii aanu 14 halkan ay ku lahaayeen wasaaradaha warfaafinta ee dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka runtii ay goobjoog ka ahaayeen wasiirada iyo inta badan agaasimayaasha guud ee wasaaradaha warfaafinta labada heer sidoo kalena dad aqoonyahaniina iyo dad kale oo khibrad u leh warbaahinta iyo wacyigelinta bulshada sida warmurtiyeedka ka arkayseen shirkay kuma koobnayn oo kaliya inay wasaaraduhu shiraan sidoo kale waxaanu la shirnay qeybaha bulshada soomaaliyeed ee roolka ku leh wacyigelinta bulshada sidoo kalena waxaanu la shirnay dowladaha iyo hay-adaha taageera warbaahinta soomaaliya waxaan uga mahadcelinayaa wasiirada saaxiibada ah runtii fikirkii wanaagsanaa ee halkan la yimaadeen iyo waqtigii halkan ku qaateen iyo dabcan dadkii kale madaxdii kale la socotay iyo sidii wanaagsanayd ee shirka aanu unoogu runtii nooguna socday nooguna dhammaaday dabcan dalkeennu muddo dheer ayuu sistemkiisa dowladnimo aanu heerka adduunka casriga maanta gaarsiisan yahay aanu gaarsiisnayn oo ka hooseeyey iyadoo marba meel la soo marayay maalinba maalinta ka dambeysa ka fiicnayd marka waxyaalo badan ayaa jira oo dabcan sidii la rabay aan u socon oo ay ka mid tahay qaabka ama wasaaraduhu u wada xiriiraan qaabkay u abaabulan yihiin qaabkay awoodahooda isu dhaafsadaan qaabka loo hirgeliyo istaraatiijiyadaha iyo siyaasadaha wacyigelinta qaranka marka kuwaas ayaanu ku hagaynay iyo sidoo kale mas-uuliyadda ama doorka naga saaran inaanu dadka wacyigelinta nagala qayb qaadanaya oo warbaahinta gaarka loo leeyahay ka mid tahay inaanu wacyigelino iyaguna ay nala position noqdaan marka arrimahaasaanu runtii aanu meel fiican isla dhignay qaabkaanu anagu wada shaqaynayno qaabkaanu bulshada iyo warbaahinta madaxa bannaan ee nagala qayb qaadata soomaaliyeed qaabkaynoo aanu wada shaqayn karno qaabkaanu taageerayaasha caalamka ee soomaaliya taageera u wada shaqaynayno intaba waxaanu ka samaynay qorshe iyo nidaam iyo siyaasad hagaysa wixii hadda ka dambeeya marka aada iyo aada baa u mahadsantihiin
waxaan ku faraxsanahay maragtay ama wasaaradda warfaafinta heer federaal ay aad ugu faraxsan tahay imaashiinii halkan iyo contributionskii aad halka ka soo jeediseen. Sidaa la sheegayna waxaa noo mudaysan shirar kale iyadoo lafalada kala duwan ee wasaaradaha warfaafintuna ay kulmi doonaan waqtiyada aanu annagu kulmayno November inta ka horeysa. Wagaaga een daawadayaal qodobada kale ee barnaamijkeena ku jirana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa dowladda Qatar uga mahadceliyey qaabka ay uga geysteen dhismaha dekedda Hobyo ee gobolka Mudug. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa uga mahadceliyey dowladda Qatar gacanta ay ka geysaneyso dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha dalka ee ku jirta mashruuca dekedda Hobyo. War saxaafadeed ee soo saartay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa madaxweynaha waxa uu ku sheegay in dekedda Hobyo ee istaraatiijiyad dhaqaale oo muhiim ah u leedahay Soomaaliya guud ahaan gobolka. Madaxweynaha ayaa soo dhaweeyey booqashada dhowaan dalka ay ku yimaadeen wafdi ka socda dowladda Qatar oo hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar Sheikh Maxamed bin Cali Cabdiraxmaan Al Thani iyo ku dhawaaqidii in la bilaabo dhismaha dekedda Hobyo ee laga dhisayo maamulka Galmudug. Dekedda Hobyo ayaa loo dhisayaa qaab caalami ah ugana badbaado wanaagsan, taas oo faa'iido dhaqaale u soo hoyn doonta dalka Soomaaliya marka loo eego fursadaha ganacsi ee ka dhalanaya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ugu baaqay dalalka saaxiibka la Soomaaliya inay dalka gacan ka siiyaan dib u dhiska si loo suurtageliyo in dalka Soomaaliya uu gaaro isku filnaan iyo weliba horumarinta gobolka. Wagaag aan daawadayaal guud ahaan inta ayaan jecel inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijka diiradda Shabeelle xilligan oo kale ayaad ka daawataa TV-ga Shabeelle. Waxaan ahay Cabdicaseer Guuleed. Haddii uu barnaamijka aan ku dhaafo haddii uga daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida Facebook-ka, YouTube-ka ee Shabeelle TV. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkeena.